madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay natiijadii ka soo baxday shirarkii nabadaynta ee lagu heshiisiinayo beelihii walaalaha ee ku diriray koonfurta gobolka Soor, gaar ahaan deegaanka Dhumay iyo beelihii kale ee ku diriray deegaanka Taleex. Madaxweynaha ayaa soo dhaweeyey heshiisyadan oo ka kala dhacay magaalooyinka Jigjiga iyo Taleex. way soo gabagabowday midaha kama socotaan waftigii Soomaaliland ee odayaasha ahaa ee ka qayb galay Hargeysa ayay kusoo beegay labada jeer soo socota iyagoo oo nabadii iyo ilaalintii ugu wada boodaso waa ku hubadanaa wada soo dhaweyn. Tabeel afwey yara waa gabagabow waxay ka dhacay dadkii iyo halkii loo xallaayay odayaasha iyo qurmadii waxay ku jiraan mid galay xisaa iyadoo soo dhamaato oo nabadgelyo iyadoo la dhamaynayo. Saa waxay naga dhamaanayaan laba khilaaf oo gudaha ah ee dalka Secretary oo beera ahaa way naga soo dhamayaan gudaheedna waa nabad rasmi ah. Waxaan u baahanahay oo isku raacsanahay inaynu dalkeenna hawo u arko ergada nabadaynta ee heshiisiinta ee beeli ku diray deegaanka Taleex ayaa ka yimid dhinaca maamul goboleedka Puntland, halka kuwa ergada nabadaynta ee beeli ku diray Dhumay ay ka yimaadeen magaalada Jigjiga. Hase yeeshee, heshiisiinta beelahan ka soo jeeda gobolka Sool ayaa waxaan doorkoodii ka muuqan golaha guurtida Soomaaliland. Kisaaxmadigaale, Saab TV, Hargeysa.